حمود قولها وزير هذا حلبان هذا شرفت له صاحب كان عداني ضمان بهذا الصحافة ده تليا عيدا كبوليس كصوماليات دان يرتا صوماليات يا دا يرتا يا دمركا يا دقودة ما انت هالكان سويمت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب ما انت ومالين تاريخي ومناسبة لبقي بودله استسارا مدي ومالنتي دنيرتا صوماليات او ان اود بالدغي انه سند غوردي سيديتنات اي كسو وريغتي اوروركي هالجماغا اها لغدي اس واي ال او ايغو او استاغي ان اي دلكان كحريان غوميسير غلبيتكا اي كسو دولي حريه مانتا ان هرسنيننا ايغا كيناي مناسبه كالوا ديبو دورشدي madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay sanad ka soo wareegtay maanta oo kale sanadkii hore 15ka may lagu doortay magaalada muqdisho waxaan rabaa inaan bidhaamiyo kaliya labadan munaasabadood waxa isaga mid yihiin mid waa dhalinyartii 13ka iswaayl isu tagtay isku dhaarsaday inay dalkaani ka xurey in ay maxalli raa xurriyadda soomaaliyeed ay keenaan tan kala oo ah sida aad la socotaan madaxweynaha markii uu yimid waxa uu go'aan ku qaatay in uu horkaco ummada Soomaaliyeed si loola dagaalamo cadawga argagixisada ah ee ummada ragaadiyay ee xaq jirka ah sida aad la socotaan muddi sanadka ay madaxweynaha joogay waxa la xoreeyay in ka badan 80 deegan iyo degmo oo aan la socono maanta meesha ay marayso runtii dib u xareynta dalka ka socoto waxaan ogsoonahay shalay dhalinyartii SYL hadii ay iyagu qalinkooda iyo suugaantooda iyo inay soo banaan baxaan ay dalka ku xureynayeen maanta jiidda hore ee dagaalka waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu qorigooda wato oo dhiiggooda u huraaya inay dalka ka xureeyaan argagixisada khawaarijta ah ee ragaadisay ummada Soomaaliyeed runtii natiijo fiican ka soo hoyatay waxaan la soconaa maanta amniga meesha uu gaarsiisan yahay caasimadda waa la soconaa deegaano badan oo aan shalay la tagi karin in maanta la tagayo dadkuna ay ku naaloonayaan nabad intaasna waxa keenay runtii waa dhalinyarta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu u taagan har iyo habeen inay naftooda iyo dhiiggooda u huraan ummada Soomaaliyeed si ay nabad ugu naaloodaan loona dabargooyo khawaarijta ku qaraabanayso diinteena suuban runtii fursad waaye maanta dhalinyarta Soomaaliyeed taariikhdu waa isqoreysaa mar labaad in taariikhdu ay qorto in maanta wixii ka dambeeyaan iska dul qaadno cadawga argagixisada ah si 30 sano amba 50 sano kadib loo xuso dhalinyarta Soomaaliyeed oo la yiraahdo runtii waxaa lala dagaalay 2023 ilaa 2024 laga xoreeyay dalka Soomaaliyeed niman la dhihi jiray khawaarij oo cadaw ummada Soomaaliyeed ah sida maanta aan u xuseyno walaalaha dhalinyartii SYL oo runtii ayaguna u soo halgamay si xurriyadii iyo madaxbannaanidii ummada Soomaaliyeed ay u keenaan marka waxaan rajaynaa maanta hoggaamiyaan haysanaa fursad siiya dhalinyarada u taagan har iyo habeen in uu la dagaalo argagixisada aan garabkiisa buuxino aan ka wada qayb qaadano dib u xoreynta dalka iyo ummada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aad u maasantii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay walaalkay wasiirka dhalinyarada sportska oo runtii isagu soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan mar labaad hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaan meel walba ay joogaan maanta ayay fursad noo furan tahay mar labaad aan taariikh qorno oo aan la dagaalno khawaarijta aad u maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.